أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دوني أن اللي بقري كهالله إن دل دور كدل يرادو أي كل يهين وطن كه يقبي يالدو سيس كل حق لان حبين دويد وحد عضي إن ورقة دايسو سارة عند اللي يرو أقوي هنر شاكنا يا أو خير نما شاكنا يا مرقا داتا تاس أيا يسو كرسي بلين أن اللي بكل مدود كي دخضو هدوار اللي دخضو إن هتين لهنا هو أيوة قويهن قويهن وحويان أفكي أقانت علم جهيد إبود وحن لقلك تسمع وحويان تأقانت علم جهيد كلاميرة إكلا شاندية إدويتهم حويان أي دستو أي صوص هتو أي دتم برتا كلا صباحا لكن إذا أدي أتصل كمبيوتر كوكلا وحلوش وبرتا كوتشر تو وحويان حلا متون مي مريجا حوش شوي مركب ده ترد لهذا سحده أنا جوا حدا ليرو قويهن سعد موسى ayaa waxaanu in waxyaabo madaxweyne Muuse qabtay oo xumeeyay kulamo socono su'aashu waxay tahay aqoonyahan iyo maxaa khair isku keenay isma baqab taba khairka waxa loo doortaa waxa weeye waa uqaal salaadiin in uqaal aqal kasta heerku uu matalay heer kale ma matalay in dhalinyaro sheeganaya Soomaaliland oo hadan aqoonyahan sheeganaya reerama sheeganaya oo mid aad looga yaqaan soo do aan aad u la yaabay madaxweynaha reer mayd ee dadka Soomaaliland may dooran saacad muuse ee waxa doortay muuse bixii cabdi dhalinyarada waxa ay idin digidka soo baxaan oo ayagoo aanba xisbiya aanba gaarka uu magacoog yahay in ay dhaliileen madaxweynaha aanba dawladda aanba ka laakiin sayn ay taa ku hadlaan may ahayn in for example mid baan soo qaadanaya Kennedy baa wuxuu yiri ma aha inaad sugto dalka dalkayga muxuu ii qabtay laakiin waxa weeyaan ayuu dhawaan Trump aan dalkayga anigu u qabtay aan dalkayga geliyay nimid waa taas ee dhalinyarada hadan taariikh dib ugu noqono Soomaaliland 1884 markii mustaqmarkii Ingiriiska oo ayaa alba xar kula seexday taariikhday galeen dunida meel kale kama dhicin dad dun dun taay tayada laba yimaha SNL iyo xisbiyadii loo jiray USB iyo UF dhalinyaray hayeen sadameeyay ka yar in ciyaadna 29 buu result zaro ku noqday xilligan uu halgamayo baan Africanism ka anba uu in Asia iyo Islaam ka jamaacada dadku u tagay laba tan jiro wuxuu waxa weeyaan wuxuu iska casilay xil wasiirka Ingiriiska magacaabay ayuu 1958 iska casilay isagoo afar iyo labaatan jir ah wuxuu isku casilay in dadkiisu xornimada ka qaato gumaystay mustaqmarka Ingiriiska da'da suuxa uu inta ku sameeyay sacrifice buu sameeyay qarankiisa wuxuu qabto laakiin qarankiisa wax ka sugo uma qaban for example SNM urki SNM dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM nimankan halgamayay madaxweynaha imika uu ka mid ahaa waxay ahaayeen ay ku talaabeen iyagoo sadex jir ka yar yar iya oo waqtigii ugu quruxda badnaa casiga dahabi ku jira ay ka talaabeen ay sirbiis u sameeyeen oo saraakiile oo diyaaradaha first class ka raaca oo wax weeye sumcad leh oo loo in sacrifice buu sameeyeen iyagoo da'daasa oo yar yar ay u sameeyeen ay u talaabeen waxa kale jirtay ururkii u falowday jiray iyagoo mutacallimiina oo dibadaha ka soo noqday oo Muqdisho jooga ay arkeen dhaqtarka arkay soo burbursan wadankii burbursan taana waxa u sameeyeen sacrifice inay qarankooda u shaqeeyaan ee nimiga dhalinyarada qowyaanka sheeganaysa reerka sheeganaysa waa dhalinyaro NGO yista ah oo mashaariic hay'ad ka qaadanaya oo ku xanaaqsan waxyaabahan laga xiray ee development ba la gaaray gargaarkii degdeg ah oo laga gudbiyay in tarasbay u wada hadlayaan haddii aad u fiirsato Soomaaliland xilligii NGO-yada loo sameeyay oo xilligii dhalinyaradii jaamacadda Camud ay ka soo baxeen ay jaamacadda Camud la dhameeyay ayaa NGO-yadii ugu horreeyay la sameeyay for example sida ururka Sanya waxa la aasaasay maalintii ardaydii goor jaamacadda Camud ka soo baxeen waxaad la socotaan imika ururadeena dhalinyaradu inay yihiin ururada abuura qabyaalada abuura marka waxaan oran lahaa ha ku hadlaan oo caaqilada reerka ha noqdaan laakiinse inay sheegtaan aqoonyahan maaha inay afka reerka ku hadlaan maaha reerku waa reerka ballaaran reerka lama dooran ee madaxweynaha la doortay taasan kusoo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh